waa dhacdo murugo iyo xanuun badan. Waa dhacdo dad badan ka ilmeysiisay. Xamdi Maxamed Faarax Gooni oo ahayd 20 sano jir ayaa shalay galay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaala agagaarka Trebiano lagu kufsaday kadibna laga soo tuuray dabaq 6 biyaana. Casaaka qabuuro ku yaala degmada Daynile lagu aasay Xamdi Gooni oo ahayd gabar si arxan darro ah loo kufsaday kadibna loo dilay. waxaana dadkii ka soo qaybgala aaskeeda wejiyadooda ka muuqday dareen murugo iyo naxtin badan xumbaarsan. Xamdi waxay ka mid ahayd gabdhihii sanadkan ka qalin jebiyey dugsiga sare, gaar ahaan ardaydii ka qayb gashay imtixaankii shahaadiga dugsiga sare. waxay ahayd gabar hami fog leh oo waxbarasho, waxayna maanka ku haysay inay noqoto qof jaamici ah oo wax tarta waalidkeed oo waayeel ah kuna nool miyiga gobolka Galgaduud. koox arxanlaawayaal ah ayaana gabadhan shalay ku dhex kufsaday hotel ku yaala degmada Waaberi kadibna dabaqa dheer ka soo tuuray. gabadhan ayaa qoyskeedu noo sheegeen in shalay la waayey kadibna xalay lagu soo wargeliyey in meydkeeda uu yaallo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. qaar ka mid a ragga la tumayo inay ka dambeeyeen dilka gabadhan ayaana waalidkeed oo baadiyaha Galgaduud ka wacay taleefankeeda kadibna u sheegay in gabadhooda meyd ay taal isbitaalka Madiina kana soo doontaan. talefoonkii ay wadatay gabadhan ayay sidoo kale hore uga sii qaateen kooxdan gabadha sida arxandarrada u dilay, waxaana dhakhaatiir baaritaan ku sameeyey gabadhan xaqiijiyeen in la kufsaday kadibna dabaqa dheer laga soo tuuray sidaana u geeriyootay. nabadoon maxamed caraale culus oo abtu ah gabadha la dilay ayaa codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka arxandarrada ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, wuxuuna sheegay inaysan suurtagal ahayn in ay baxsadaan dadka la tuhmayo. uu sheegay in goobta ay geeyeen ahayd hotel lagana soo tuuray, loogana baahan yahay ilaamaha ammaanka iyo kuwa cadaaladda inay tallaabo cad qaadaan. xamdi maxamed faarax xaruune oo shalay si nabada xilliyaalan isleenahay 4 saac meelahaas si nabada caafigeeda uga tagay eeday qof nadiif ah maaragtay waxbarasho ku jirtay sanadkan hadda aan ku jirno koonfurka u fadhiisatay hami waxbarasho intuba ay diyaar ku ahaayeen. waxaana nugula ku wargeliyey gacmo ka darano inay dishay. waxaa laga soo tuuray dabaq 6 dabaqaa laga soo tuuray. ma garan karno dagarqabayaashaas qaabka ay maaragtay sifahaas waxa ay ku keeneen ma garan karno. waxaan leenahay hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqeena ha noo soo ifiyo. gabadhaasi hadda shalay oo kale ilaa xalay gacanta waxaa ku hayay ciidamada maaragtay booliiska amba CID amba mataqaanaa hay-adda u xil saaran dib baarista. marka sidaas waxaan leenahay marka waxaan u baahannahay xuquuqdeena inaan helno. waxaan u baahannahay oo maaragtay aan cadaalad helno. meesha ay maaragtay dhibkan uu ku gaarayo ma aha meel duura, mana ahan meel aan la joogin. waxaa waaye magaalada Muqdisho meeshii santarka u ahayd waxay ka soo horjeedaa meesha la yiraahdo Daarushifo isbitaalka Daarushifo ka soo horjeedkiisa dabaqa ka soo horjeeda booska saddexaad oo dhinaca Waaberi weeyaan meesha ku gaar. meeshaas meel duur jidda xataa ma waa dabaqa 6aad iyo dabaqa 5aad oo hoteelka laga soo tuuray. sida hadda warbixinadu soo gaarayaan hoteelka magaciisa ma naqaano, waa u dhawaaweynay. waxaa noo diiday ciidamada amniga shalay noo diiday. meydka bisana loo soo bixiyey ma qaano magaciisa, laakiin wuxuu ku dhow yahay aad u dhow yahay Daarushifo. haddii loo baahdana meesha ama magaciisa la soo ogaa karaa ama meesha uu ku yaala wax qarisa ma aha. waxaan rabnaa markii cadaalad helno aan u baahannahay oo dadka marka hoteelka la gelayo ama hotel oo meel ku yaalo ID kaara looga baahan yahay, aqoonsiga looga baahan yahay, inta qofoodo qofka uu soo gashanaya loo baahan yahay, laga diiwaan gelinaa, kaamiro uu leeyahay, wax kasta uu leeyahay. ciidamada nabad sugiduna oo maanta waxaa sidoo kale aan booqannay gurigii Xamdi ku nooleed oo ku yaala xaafadda Raadeelka ee degmada Daynile. waxaan halkaasi ku soo aragnay buugaagtii Xamdi wax ku baran jirtay ee dugsiga sare, waxayna ahayd gabadhan gabadh aad looga jeclaa xaafadda ay degneed, gaar ahaan gurigay ku nooleed. waxaana la hadashay habareerteed oo muddo 10 sano ay la nooleed Xamdi, waxayna nooga sheekaysay dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda iyo sidii ay dareemeen markii loo soo sheegay. bismillaah abo waa
qiso murugo leh oo nagu dhacday gabar sanadkan qalin jabinaysay oo sanadkii ugu dambeeyay hadda qalin jabisay jaamacad u diyaarsaneed muddo lagu soo dadaalayay aniga habarteeda ahay muddo 10 sano ayaa ila joogta iyadoo yaraa baadila iga keenay intaas waxbay baranaysay dadaal iyo jundi waday qof kulay baa anaga akhlaaq xum ama wareeg aan ku naqaano ma aysan ahayn qof aad mustaqbalkeed u wanaagsan u ahay hadda waa qiso naxdin leh oo nagu dhacday oo murugo leh waana muutul fujuux ilaahay noo keenana waa ku qanacsana waa qadar ilaahay laakiin waxaan su'aalanaynaa ummadda muslimiinta ama dadka muslimiinta oo danqanaya gabar sanadkan qalin jabisay mustaqbalkeedii ayatiinkeeda hami waxbarasho lahayd haddeertaana dhibaatadaas ay ku dhacdo kufsi iyo dil la iskugu daray inay arrin murugo la tahay dabaqna laga tuuro 8 biyaano dabaqa ay ka soo dhacday oo laga soo tuuray waa laba qiso oo labada way murugo ay leedahay aadna u naxdin badan tahay marka waxaan codsanaynaa ummadda islaamka ama dawladda ama qofkii ka danqanaya arrintaas oo qof walba wadada u dhalay dhibaato ilmo u dhalay awlaad u dhalay uu dhibsanayaa dhibaatadaas annaka nagu dhacday in nagala gurmado cadaaladana loo hor keeno ayaan codsanaynaa qofkii dhibaatadaas noo geystay waa tahay marka gabadha geerideeda sidee laydinku soo wargeliyey waxaan ugula soo wargeliyey hooyadeedu baadiyo joogto wacay taleefanka maqan oo ka wacay wuxuu dhahay ma ka naxaysaa xamdi gabadha la yiraahdo haabay tiri anaa dhalay marka wuxuu yiri isbitaalkaas ay taalaa ee ka doonuu ku dhahay meydkeeda ka doonuu ku dhahay asagii oo dhibaatada geystay oo taleefankii maqan hadda haystaana aawacay hooyadeed dad la tuumayo ma jiraan marka gabadhaas inay falkeeda ka dambeeyeen waxaad aan tuhmi karno ma jirto gabar yara waxay noo sheegtay inay mobile oo nin uga soo dhaartay wax kale oo hadda aan ka ognahay ma jirto xamdi marka gabar noocee ayay ahayd gabar akhlaaqdeedu wanaagsan tahay dad jecel waarid jecel walaal jecel hamiyadu waxbarashana haysata ay eedo inay dadaasho waxbarata ay ka go'need sidee dananteen marka aad maqasheen geerideeda waa geerin adigu waa dareemi kartaa qofkaaga aad jeceleed sariirta kula jiifay anay 4 saac subaxnimo ila quraactay ayadoo meesha fadhida baan ka tagnay haddaan soo noqono waa maqneed geerideedana iigu xigtay adigu ruuxdaada waa dareemi kartaa qofka dabiirtiisa qofka uu la quraacday la noolay la ceeshaayay haddii oo waayay meydkiisa guriga lagu keen waa dareemi kartaa murugada naxdinta ay leedahay in la dilay gabadhooda sidoo kale la kufsaday lama ammaanka dowladda Soomaaliya oo baaritaan ku haya kiiskan ayaa soo xiray 8 qof oo 2 ka mid ah dumar yihiin kuwa oo la baarayo ku lug lahaanshaha falkan waxaana dadka la xiray ku jira shaqaalaha hoteelka oo faldambiyeedku ka dhacay dhacdadan ayaana noqotay mid murugo badan xambaarsan waana dhacdadii ugu horreysay oo muddooyinkan ka dhacda Muqdisho inta gabar daayar la kufsado haddana dabaq dheer laga soo rido waxayna dhacdadan noqotay mid si weyn ay uga argagaxeen intii maqashay gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho waxayna dhacdadan dad badan soo xasuusinaysaa dhacdooyin badan oo sidaan oo kale gabdho Soomaaliyeed oo mustaqbal ifaya lahaa loo geystay waxaana laamaha ammaanka la filayaa inay soo qabtaan dadkii falkan ka dambeeyey sidoo kale cadaalad horgeeyaan warbixintan waxaa idinla socodsiinayay Gacal Xuseen Gacal Ayman